السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهد بعدين سلام عليا سلامة إسلام كأنك سلام عليا وأهسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانو حان سلام عليا ضد الصوماليات ملك استأجوان عالمك أهد بأو سلام عليا إن ولا لوان في عنا هاي محمد عبد الرحمن أهد وما هسلتاي thank you very much إن إنتنا كأن أهد بعدين سلام عليا كلين وانا السنة هاي walaalkay axmed biiguna aad u salaama walaalo waxaan ka hadlayaa waxa waaye saa u jeedaan cinwaanka waxa waaye xaaladda dhabta ah. Horta codkii ma la maqlay walaalayaalo, codkii ma la maqlay, codkii haddii la maqlay ii sheega haa idhaha. Waxaan ka hadlayaa xaaladda dhabta ee waddankeenna ka taagan, ayna dadkeennu fahansaneen ama ay meelo kale ku mashquulsan yihiin. Mali maqlaya walaalayaalo, codkii waadax ma yahay. Xaaladda dhabta ee waddan ka taagan waddankeeni dad badanna aynan fahansaneen. Baan rabaa inaan wax yar ka dhaho oon just focuska aan saaro keliya, in badanna idinkuma qaadanayo, laakiin just inaad fahantaan. Laakiin kahor waxaad sameysaan codkiiga mala maqlaya, codka in la maqlo ii sheega axmed bigo haa soo kama codka ayam dabcan waxa aan fahamsaneen anagu waxa waaye dadkeena inay ku mashquulsan yihiin very wax simple ama ogtihiin, yacni just soomaalida sideedaba ama soomaalida deegaanka joogaan degaan waxay ku mashquulsan yihiin wax very simple ah oo ah maxaa lii jiray yacni ururada meesha ka dagaalamaya ama ururadii hadda cusbaa oo hadda yimaadeen maaragteen kuwaasi busy ku yihiin. Mar ay dhahaan dulmadeed, mar ay dhahaan kuwii kareeto, mar ay dhahaan unadaf, mar ay dhahaan kuwa hadda cusbaa soo baxbaxeen, waxaas ku mashquulsan yihiin. Saaka waxaa idin sheegayaa xaqiiqda dhabta oo jirta oo meesha ka jirta waddankeena, in maxaa la jira quwadihii adduunka ay meesha isku dagaalayaan. Quwadihii adduunka baa meesha isku dagaalayaan oo isku haystaan. Annagana yacni quwadihii adduunka marka isku haystaan, quwadaha caalamka ka jira marka dadkan kale bay yacni adeegsanayaan, ma fahamteen? Marka quwadihii caalamka waagii horeeto dagaalkii dagaalka adduunka kii koowaad iyo kii labaad maaragteen waxaa la isku adeegsan jiray wuxuu ahaa xoog iyo wuxuu ahaa yacni hub in la isku adeegsado. Laakiin kan maanta ka jiro caalamka waa dagaal dhaqaale waaye, dagaal dhaqaale weeyaan. Maadaama dagaal dhaqaale yahay, meesheena waa ogtihiin in badan waddanka la yiraahdo China ayaa wuxuu isku dayay waddanka China in badan wuxuu isku dayay inuu shidaalkii halkaas yaalay. Horta barnaamijka noo shirgareeya shirka noogu qabqabto walaalayaalo, intaa shirka ku qabataan noo shirgareeya si dad badan ay uga faa'iidaystaan, dadkeenana ay yacni u fahmaan. Oo keliya waxaan ku mashquuliyo jidwaaq dulmadeed unalef siraaj hadda way isku biiran unalef waxaa isku biiray kuwa cusuba hadda oo shinilayagana iyagana ka yimaadeen. Waxaas waxaa waa just waxyaalo la adeegsanayo, waa all of them waa adeegayaal waaye waxay u adeegayaan sideedaba. Iyagu waxay aaminsan yihiin inay waddankooda waxay moodaan inay waddaniyiin yihiin, ee waddankooda uu yacni wax u qabanayaan aysan sameynayaan. Laakiin shisheeyahan maxaa la jiray kufan gareynayo, lacagta ku siinayo shisheeyahan, hubka ku siinayo shisheeyahan, dambu kaa leeyahay. Marka waddankeena deegaanka sidiisaba yacni muddo waxaa jirtay waxaa isku haystay China baa wuxuu isku dayay inuu shidaalka halkaas jiro qodo, shidaalka halkaas joogo inuu yacni wax ka qabto buu isku dayay in badan. Laakiin Chinahii maxaa la jiray hadda waa lagu haystaa meeshii waa lagu haystaa. Maraykana soo galay, quwadihii adduunka kalaa soo galeen. Kolley wadda meesha waxaa isku haysta waa China iyo Maraykanka. Chinaha marka dhaqaale ahaan baa la rabaa in lagula dagaalamo, quwada ahaan baa la rabaa in yacni
loo yacni lagala wareega meesha. Marka meesha jirtana waxaa weeyaan hadartan ogtiin tikre hadartan Soomaalida wuxuu u sameeyay, Soomaalida deegaanka wuxuu u sameeyay, maxaa dhihi jiray, wuxuu u sameeyay yacni inuu rawaad beena u sheego, rawaad go'aysaan annaga ku dhawaaqayna inaan go'no, idinkana dib yacni nooga hor dhawaaq, yacni ka hor dhawaaqa, then wuxuu u noqotay maxaa dhihi jiray yacni sir ama wax lagu khiyaamay Soomaalidii. Markay Soomaalidii ay filinka noocaas rabeen inay sameeyaan, dabatii lagu soo waxaa lagu sameeyay afgembiga lagu sameeyay ilaa hadda madaxweynihii u xiran yahay deegaanka. Waa mahadsan tahay Axmed Cabdi Raxmaan, noocaas oo kale kan. Okay, saas weeyaan inanka waan bablog garanayaa, blog baan ugu qabanayaa. Okay, gebigiis buu naga saaray, gebigiis buu daaqada ka saaray. Thank you. Maxamed Ustaad Cabdiraxmaan, maxaa tiri gabadhayaan hee sabab yaa ku dhaca, qof ku dhaca bal hasoo qoro. Asmuzaki wiil miyaa tahay ma garanayo. Waxaa tiri yaa halaga daayo waxaas, who's this person, oo yaaba soo qori kara waxa aad sheegaysid. Dadka kale sababta loo soo qoraayo ma garan karaa, ma fahanta, ma garata. Ala kul xaal, amahadsantihiin, thank you for everything. Aslan ba sideeda mataqaanaa, Soomaali wax looma sheego, sideedaba yacni ma garatee. Soomaali qofki wax wuxuu sheega ayaaba doqon ah, Soomaali qofki wuxuu sheega ayaa doqon ah. Laakiin anigu waajibkayga ugu dambeeyay baan gudanayaa, last waajib waaye oon isku dayo inaan ka hadlo. Marka quwadihii aan usoo noqonaynaa, quwadihii meesha isku haystay waa quwado maxaa dhihi jiray, quwada waaweyn waaye. Annagana waxaa ma fahansanin, maadaama aan fahansanin waxaa waaye meeshaas. Marka waxaa waaye quwadaha isku haystaan, dagaalkan waa dagaal dhaqaale waaye. Waxaa la isku haystana waa dhulkaas iyo kheyraadkiisa waaye, cidii maamuli lahayd iyo cidii hogaamin lahayd. Laakiin anagu ma fahamsanin. Mashquulkiina dan wuxuu noqday onaleftiyo, iyadana boqol wajii yeelatay, dulmadiidna waa laga dambeeyaa. Waxaa ka dambeeya waa la ogyahay, quwado shisheeye baa maalgelinayaan, fangareynayaan, iyaga danahoodana waa lala socdaa inaan la ogeyn iyo muwadmuwadin, ma garateen. Laakiin dhibka wuxuu ku jiraa dadkeeni annaga ahaa, aan war cad idinku sheegay, dadkeeni ogaadeenka aha ma aragteen, iska waxayna waxay yihiin dhuhanayaal, dhuhana maqan waaye, way iska maqan yihiin, way dhuhan yihiin, dhuhanayaal waaye, way iska maqan yihiin. Maadaama ay dhuhanayaal yihiinna, waqti aan waqtigii ahayn unbay yacni unbay ka hadlaan, ama maxaa dhihi jiray waqti aan waqtiga ahayn bay shalaayaan. Hadda waa aragteen soddon sano onaf dagaalamaysay, ka horna sayidkii boqol sano dagaalamaayay, Axmed Gurina ka hor intaas sano wuu dagaalamaayay haye. Haddana marka waxaad diyaar u tihiin baan filayaa, kuwiina arsaawo jooga oo maalinba maxaa dhihi jiray isku waafaqila, midba mid intuu u tago shisheeyaha iyo gaalada intuu u tago yacni war ku akhrinaayo, diyaar waxaa u tihiin aan filayaa boqol sano kale oo gumaysay inayna ku jirtaan. Ala kul xaal, waxaad qorsheyseen waaye, nimankiina waxaa qorsheyseen waaye boqol sano kale oo gumaysay inaa u diyaar gargaroodaan. Qorshe hadda ku socotaan kolleyba boqol sano kale oo gumaysi ah baa isu diyaariseen. Yaa waxba calaamadaha sarsaranina, calankaas wuxuu idin sheegaya malaha, calan iyo warqad iyo wax yaroo gacanta lagu xirtay waxba idinma sheegayo. Kolleyba waxaa waaye kow baa tiraahday, laakiin kow markaa tiri doqon doqomada kamida unbaa tahay.
كو يلا بيستح أنا خلط كإسكالو أو ضد ضغمة وقتها كل منها أصلا بموقتهن حقيقة رنت لشيقة واعي لعل وحا أسلايها عاي عاي ذا وحا كفهماني لكن وانا ذي نكو حكومة فهميسان عاي ذا نحكومة فهميسان وحا الله وحا كفهميسان مي مجرتو مادام اساس تهي شيكادو وحا واي ان دمديد اكي حنا قسنتين عندتين ان ان بيش اوغادين كو حد ماشي قبسده او حولي كو سعدان و اوغتين ما هلايان تد هلايان ما لها سرت اي كو سو قرايان فيسبوك ما رقتين اي وحاي سو قرايان اذن كان انت ساكومنت كبحنيسان حقيقي دي ما اها بين واي واح بين سو قرايان واح بين اذن هبينايان idinki waa rumaysanaysaan intaa ku mashquulsantihiin ma garateen laakiin wixii xaqiiqdi ahaa iyo dhabti jirtay baa la idinka leexinayaa xaqiiqdi jirtay baa la idinka leexinayaa ma garateen runtii la idinma sheegay hadda waa aragteen shalay hoolka seedkii ku shiraayeen intaas oo qof baa ku shiraayay barnaamijka noosha galaya shirka noogu qabta ninka la yiraahdo maxamed weli haraago waad mahadsanta walaalo just waxaa samaysa mataqaanaa sheer geli barnaamijkan si ummadda dhuhanayaashani wax u fahmaan leen dhuhanayaal waay wax ma fahmayaana waa lagu xiiqayaa bas hadalkooda in wax loo sheego maba aha doqmada waa laga dhaqaaqa baa la yiri ma garateen marka waxaa weeyaan fahma idin leeyahay aniga I don't care waxa tihiin magaciina ani muhiim ima aha magaciina muhiim ima aha magaciina hadduu nalaf yahay hadduu alitixaad yahay hadduu yahay dulmadiid hadduu yahay wax alla wuxuu doono ani magac iyo urur nothing for me magac iyo urur nothing for me ani naciima la ydhahaa gabadhaas waxaan ahay carabiyadda iskaa carab ku dhalatay carab ku kortay mar dhow baratay soomaali la yaaban soomaali aslan waan la yaabanahay caqligooda maskaxdooda mil ala mili jirto baan ka yaabanahay ma garateen calaa kul xaal waxaa waaye marka magaciina muhiim ma aha calankiina muhiim ma aha calalka aad sursurataan meelaha muhiim ma aha laanlaantiina muhiim ma aha puntland noqda jubbaland noqda xamarweyne noqda maxaa jabuuti noqda muhiim ma aha mid baa wuxuu soo qoray bal qodobee si aan u fahanno dee maxaad fahmaysaan ummadan wax fahmayaan tihiin dhuhanayaal baa tihiin waan soo gaabiyay sheekada 123 baan idin dhahayaa 123 waxaa waaye waxaa waaye ma akhrinayo waxyaabaha aad soo qorqoreysaan because caqligiina aad buu u yaryahay laakiin waan idiin soo gaabinayaa waxaad ogaataan meeshiinan yar aad ku mashquulsan tihiin magaca ururada meesha ka jiro iyo calamka laga taagay calankii marna soomaaliya laga taagay aad leedihiin marna waxaa laga taagay kii muqdisho aad leedihiin marna kii waxaa laga taagay ay samaysteen kii hore oo dowladii horeta oo meeshii maamulka ay lahayd sheekadu inay ka weyn tahay calan ogaada sheekadu inay ka weyn tahay magac urur ogaada quwadihii adduunka inay isku kin haysato fahma quwadihii caalamka inay isku kin haysato uu dagaalku dagaal dhaqaale yahay taas fahma oo garta ma garateen aniga idin akhrinaya waxaa soo qoreysaan because all of them kulligiin nimankiinaas oo dhan nimanka soomaaliyeed oo dhan iyo nimankiina meesha ku jira oo u dhashay deegaankaas siba u maqan tihiin waa maqan tihiin caalam kala jirtaan meeshii ma fahansanadiin waxba waxaa ku mashquulsan tihiin waxyaala bilaa micno ah
calankii hebelba meesha laga taagay, calan hebel meesha laga taagay, urur hebel meesha qabsaday, kuwana qabsadeen, saanba la yeelay, kan la yeelay. Mid idinkan mid ah oo siyaasadda adduunka indhaha u fiirinaya ma jiro. Siyaasadda caalamka, quwadaha caalamka isku haysto adduunyadaaneeti mid fiirinaya idinkuma jiro, mid eegaya idinkuma jiro. Mid meesha maxaa laga damacsan yahay, waagii imisa meeqa jeer baa la damcay in meeshan la xoreeyo? Hadda berigii Soomaaliya 1991-kii xorriyad ku gaartay in lagu magacaabo xorriyaddii bay ku dhawaatay. Haddana maxaa la jiray ma noqonin. Haddana berigii maxaa la jiray ka hor mar kalena way u dhawaatay 77-kii sidoo kaleeto way ku dhawaatay. Laakiin Soomaali waaye iyagunba isku jeenjeensadeen. Haddana dhibkaasoo dhan waxaa waaye cillad kale Soomaali ma saaraayo, Soomaali ma saaraayo. Cillada aan waxaan saarayaa nimankiina deegaankaas u dhashay, nimankiina deegaankaas u dhashay baan saarayaa eedda. Nimankiina deegaanka u dhashay aan saarayaa eedda. Maxaa dhacay Soomaalida kale? Miyay idinka caqli badan yihiin walaalayaalow? Soomaalida kale miyay idinka caqli badan yihiin? Yaa Soomaalida kale dad israacsan waaye, dad isku xiran waaye, dad waxaa waa maxaa lihi jiray xaqooda dhacsan kara, dad waxaa waa is-og, koodi baahan, koodi wax u baahan garanaya weeyaan. Hadda adduunka waxaa ku gaajaysan waa idinka, si wadamada shisheeya all of them meelahan idinka waaye. Okay, hadalkaa ka xanaaqa ama ka xanaaqina runta in laydin sheego waa waxaad haysataan saddexda waddan oo geeska Afrika dhulka Soomaaliyeed idinka iska leh. Kenya idinka baawar ku leh, Itoobiya idinka baawar ku leh, Soomaaliya idinka baawar ku leh. Haddana saasay tahay, dad isku xiran ma tihiin? Dad maxaa lihi jiray wax xaqooda yacni qaadan kara ma tihiin? Saraaxa runta marka la sheegay idin sheegaya, Kenya joogtan waa ka, dhulkiina waa abaar, meelihiina waa abaar. Xerooyinka qaxootiga ay idinku jiro, dadkii ummadiinii qaxootiga ay ku koodi jiraan, yaa ganacsigii businesskii meelihii dhan Kenya waxaa haysta dad kale weeyaan, idinka waxaa haystaan ma jiro. Okay, Itoobiya aan u nimaano. Itoobiya wallaahi billaahi iyadana way meesha xoogaa roon bay ahayd. Ninkan hadda aad ku kacsanaydeen kulligeen, ninka ku kacsanaydeen kulligeen Cabdi Maxamuud Cumar kulligeen waa kuwada kacsanaydeen. Laakiin waa ninka keliya wallaahi billaahi oo he yacni magaciini buu meel saare, magac ogaadeen. Qofka marka la weydiiyaa tihiin u dhaho ogaadeen wallaahi hoosu firin jiray before intuu isaga imaanin isaga magac idin yeelay, isagaa idinka celiyay, kuwa idin gedi jireen idin iibin jiray uu idinka celiyay. Magac buu idin yeelay, magac ogaadeen buu magac idinku yeelay. Dad ha xirxiro ha sameeyo, ha yeelo ma garateen. Laakiin ish maxaa ka dambeeyay? Yaa haddana waa kaasa markii la xiray, markii aad ka takhalusteen kulligii ninka ha la qabto maad dhahdeen? Markii aad dhahdeen kulligii ninkaas ha la qabto, ha la xiro, saa ha la yeelo, saa ha la waka waa la xiray. Hadda maxaad ka dheefteen? Waxaa ka dheefteen ii sheega. Aniga maalinkii ninkaas la xiray wallaahi intaan soo dhigay sawirkiisa baan dhahay waa waxay si doontaan siday Liibiya ugu xiistay Qadaafi, Ciraaq si ugu xiistay Saddam, Ciraaq Saddam si ugu xiiseen baa waxay ugu xiistoontaan. Haddana sidii baad ninka ugu xiisaysantihiin? Baliya baas buu idinka hayay. Haddana waa kaasa jin iyo jaan, dad aan la garanayn baa idinku soo baxay. Waa kaasa naciibkiini magaciila necbaa baa idinku soo noqday, ma garateen? Aqli gaab waa kaasa. Gabadhaas waxaa dhahaa Umu Kamaal baa dhahaa. Waxay tiri Naciima Mukhtaare, ninkaas miyaad ammaanaysaa bay tiri. Noocaasa idinku jirade, ninkaas miyaad ammaanaysaa bay tiri. I'm sorry walaashi, waan ka xumahay inuu caqliga noocaas gaarsiisan yahay. Aan idin dhameeyo. Maxamed Maxamed Cali wuxuu dhahay dadka Soomaalida ma aan dad wax fahmaaya. True,
وما فهمايان سوى دد كانت ولبا زائد واعي ديار وحي ويهن متقانا هذا فيري باور بيكلين الدون كودن الدون كودن باور بيكلين الدون كودن وحي كلين ان حافيسيو الدون كودن وحال بحا كلين ان وحال ولي حافيسيو الدون كودن وحال ولي مقع دد كان باسبور عالمي هستان وحي هستان مريكان كنديان ان مريكان كنديان dadkeena dhahay waxay haystaan baasaboor caalami ah haystaan mareekan ah haystaan european bay haystaan canadian bay haystaan waxay haystaan australian bay haystaan baasaboor badan bay haystaan okay qof ka faa'iiday oo u dhashay deegaanka ma jira oo wadanku joogo maxaa la jiray baarlamaan galay xilibaan noqday saan noqday ma jira لكن ضدك الصومالي ذاك الوان أركت all of them برلمان ذا أدونك الصومالي ذا كشران الصومالي ذا الصومالي ذاك الوان from ديجان كقف كشرة ملها أنا كوسو نقد شيء كذا يعني عادي جاهي أنا عادي سو نقد ما قرتين على كل حال وحواي إن الصومالي ذا وحواي سجود أهان وهلا حدرتان الصومالي ذا جود أهان وحكو في عين ما ركت وحكو في عين سو ذا عدو شيء markuu ku dhex jiro maaragti markuu ku dhex jiro uu cadaabay maaragteen markaas midoobaan ay hal noqdaan ay mid noqdaan before na iga isku mashquula maalinku cadawgu uu ka baxo maaragteen uu ka tago iga isku mashquulayaan iyagi baa maxaa la jiray aan jilib jilib laf laf hoose isku dagaalayaan الله ولا دي ما حد شيء ما حد نوال السوق بده هذا الكي هذا الكي هذا الكي هذا الكي كا دماي ما حد ده يساعدنا كسوق بده أهمية شيء يسا أهم شيء يستنا على عند ما استرت هذا الكي يعني ما قرتهم وحواي سمالة ذوي مقيين علو حنك قبى سمالة ذن كي تهدى دهن وحبنا أورما أورما ناي دهن عجب orma hada tihiin dulki oramada tagade meeshi aad guura dulki oramada inta dulki Soomaalinta ka guurtaan hagaas taga meeshi ormeeshi oramada taga dulkan Soomaali baa iskala dulka Soomaali iskala geeska gees taano Soomaali leeyahayna laga mutanaajulaayo Soomaali baa iskala dulkan magaratan marka waxaad fahantaan quwadihii adduunka قوذه عالمك أن يسوكين هاي ستو برعر مد إذن كمد أن تسو استعو يا حكا هذا قوذه عالمك يسوكين هاي ستو يا واي يا عالمك هذا مسيدي واقي ورا قميسي اللي قشرا هبا لسكو أذيك سلا مايا وحاو دما دقال لسكو أذيك سنا يا كمبني على أكفرايا وحالا لقا أكفرايا شركة وحالا أكفرايا دهب بالغو قوذايا بالغو ليه waxaa lagu qodayaa in ceel baa lagu sameynayaa baa lagu dhahayaa saan baa lagu dhahayaa waan muhiyiddin maxaa tiri okay diyaar waa lagu blog gareynayaa adiga horta qofkii blog diyaar u ahna hasoo waxa soo qorqoro ah wallahi billahi nimankiina ma aragteen yaa baad leedahay dad badan baan bloggareynayaa maxaa la jiray masha Allah aad ugu faraxsanahay wuu iga buuxsami rabaa Facebook-geyga marka waxaan rabaa dad badan inaan bloggareeyo I'm happy for that nimankiina Soomaaliyeed yaa baad leedihiin aad baa yaab u leedihiin way wadankan idinka madax ah madax ka ah wadanka sidiisaba idinka madax ka ah ma garateen maadaama madax ka tihiin wadankii waxaa loo baahnaa maamulkiisa iyo ina wadanka aad ilaalisaan wadanka ina ilaalisaan baa loo baahnaa laakin maxaa la jiray ma dhicin
مدعين مركب محلي شري وحواي هوش نوع عسى جرت بعد كل هاي هذا أمها تسنتهين أوكي أنت شر جريسة برنامج كي يكون هاد سنت هاي برنامج كم أسي مو أسي وضعيا لا بقول كنت نقف بعد ما نشوا لا بقول كنت نكاس وحواي إن دت سماليد أو قاركود وي في عيني قاركود نوي بوكان اسكو حكو جرتو عقدة ديلو كلا بيري باجرتو مركا قوضها شيشي اسكو كين هيستو مرؤون بالفيريا انتا اكتان اكتان قوضها شيشي اسكو كين هيستا بل مسكح دينا كشقي السياحوغا مسكح دينا كشقي السياحوغا قوضها شيشي قوضها شيشي اسكن هيستا ان فيريا واحنا فهم بل ودق او بل سعدة نمنكينا او شقايا الله قصل بنا والله نمنكينا معرفتين فانيتين ولذي كو قصلايا عجائب على كل حال ان عبدي محمود عمر قفكي كحناقة أيها كحناقة جيسي دلعي بوأها جيسي دلعي أيها جيسي كأفريكا بوأها انت كحناقة يشها كحناقة انت وقبت وارون جيسي أفريكا بوأها وانا أحيستين وانا أحيسي دونتان إله يو يا نوسي عليانا وارده دونتان يا مالك الساعة دبك كدع دبك وأنا قصو دقي أون دوا أحيس دونتان وأنا أحيستين هذانا ما أحيس إنسان وأنا أحيس دونتان كاسو كلنا إذا ما دلنا دونه ديار النقطة هذا ساكو سعتان بقول سنة وكلا وجميس يا إيش الدياري بقول سنة وكلا وجميس يا إيش الدياري إيش كهبي إيش الدياري قرتين وحكلو اسكو ديارسان انا ادين شيغيا يا دولكان kale oo xorta ah ya iyadana inay gumeysi gasho iyadana isu diyaariya taa isu diyaariya laakin ilaahay waxa waayay uu jooga qadir waaye magaratayn dulkiinan kale in la qabsadan isu diyaadaas has ku socotaan dulkan xorta ah Soomaaliland iyo Puntland iyo Jubaland iyo Muqdisho iyo Lanland dhan maragtayn ya وغادة إيادنا إني سعونيسو كل جنود الإنساس لأيدي مدقيقي بسناي وغادة أنا مو بأخرنا يا كومنتي يدين بيكوز حولاتهين هذا عايدنا كحناقة كوكوس لا حولنا التيمالوغي الدون كدن باقرنا يسو مالوحيين عالم كدن بايقان قوذيها الدون كأسوكين هيستا قوذيها أدونك مدام إسكوكين هايستان قول كان وين إيه بلاران واجي هورا مالاتين بريجي هوريتا واجي هوري واحا إذن كورت اللي دين قيابي داد كنو حال لها اللايا أني في قوس كان كسو جيدو إيقوادين لها اللايا قولي جين مئسوي ديستين محا صدح ودان إذن كوكرا داري محا قيبتين سومالي أتهين قيبنا إتوبي أتهين قيبنا كيني أتهين يا إذن خير بعدين شيء وحواي ضد وحاتهم يعني قميص جنب قميص جديد باتهم ولقين بقميص جديدان شو ما لذا نكله لكن قميص جواز كرعان ما قرتين شو ما لذا نت ما دام شو ما لذا ما دام قاعد إذن قميص جلد جعلنتين وأحمد يقولي لد جعلمي سيد كل ما دام ورد لد جعلمي ما ركتين وحابة ده هي بقبيل كهرتو إنك على قيابي وأنا كلا قاقي فيها سيد السبع ساسة مرك الله إذا نقدر قارنا كينيا نقدر قارنا إثيوبيا نقدر قارنا سومالي نقدر سقوة دينية وسقوة ديلوجي بي أو لا لو لو لا لو يرين ما قرتين هاي واي هي مسيفة من سواي شيء كذا سمايا سومالي ده كذا ده كاس مش الدجن يعني بيبقى قنا سيد لو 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 الدجال سيد ده كسيد اللي سيعي وقرنا إذا كنا haddii ku bisharinaya hadda sa ku sii socotaan inaan gumeysi kuligin wada diyaar garowdan isku diyaar garowa is diyaariya kuwaas meesha joogaana
هدي سي كو سودان اسك بدلي وايان بقول سنه بقول سنه وكله بقول سنه وكله بقول سنه وحات ويل با وحسوق ويل با وحسوق ري هويله ما غوميست ابو هوي سو مسوك وحاجه دغان ماها هويها محد مدني اني حمر كلي دغان ولا لا هوي ابو حمر كلي مدغان هوي دغان كوي دغان دغان كان كو شيغاي وي دغان ميلا بدن بي كدغان وحاو دن بي ميل دو مي ملقا ودن بي سمان لو لو حسوق هوي بدن هوي بدن با لو حسوق يعني دراد دراد هوي بدن يا لو حسوق ميل لها مي ملقا ما قرتي مي ملقا هي هوي بدن لو حسوسي ابي هوي ديس انيغا هوي وا ما قرتين halkaasay degta meel dhahay nagob bay degan hawiye waaye jidley ka sii tahay ama murile adduna waxay tahay waa amux galaan laakin qoleel dhahay reefata waaye reefata qoleel dhahay waaye adduna jidley ma galaan murile ma galaan gugun dhabe galaan ma garatay dadba lagu xasuuqo oo hawiye amaan laweyd ma garatay marka ninkaas Soomaaliga ah oo aqligiisa yiriiska oo dhahay hawiye lama gumaysto saaxib hawiye waa la gumaystaa sifay ama way loogu meesta hawiya lagu meesta daalada lagu meesta dirba lagu meesta isaaqa lagu meesta kule Soomaali oo dhan gumeysi kor ka furan ay ku wada nool yihiin marka waa idin macsalaameynaya khair badan idin rajeynaya en aad idin salaamaya bye bye farxad kunoolaada ya farxad kunoolaada kulligeen.